madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay shir guddoonka labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtida. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa qoraal laga soo saaray xafiiska afhayeenka madaxweynaha. Waxaa lagu sheegay in labada dhinac ka wada hadleen dhammaystirka xeerarka qabyada ka ah doorashooyinka ka hor 13 bisha 3aad ee sanadka 2019. Qoraal ay madaxtooyadu ka soo saartay kulanka labada dhinac ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyay ee shirgudoonka labada gole ay madaxweynaha ugu yimaadaan ayaa daahranaa isxog wareysi, waxaana aad loogu lafaguray kulankaasi. Qodobada war-saxaafadeedka lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa in ay labada dhinac ka wada hadlaan in xoogga la saaro adkaynta iyo sii xoojinta nabadgelyada waddanka, diyaar garowga iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka intaan la gaarin 13 bisha 3aad ee sanadka 2019. Waxaanu madaxweynuhu labada gole xog ka siiyey kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka oo la xidhiidha diyaar garowga doorashooyinkaasi. Saxaafadeedka ayaa waxa kale oo lagu sheegay in kulankaas lagu soo xidhay xoojinta iyo xiriirka wada shaqeyneed ee xukuumadda iyo labada gole. Kulanka ayaa daba socday kulamo muhiim ah oo madaxweynuhu maalmihii u dambeeyay la yeelanayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ujeedadiisu ahayd adkaynta iyo wadajirka danta qaranka iyo ta shacbiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.